kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey xeerka badroolka soomaaliya iyo heshiiskii isdhaafsiga maxaabiista ee u dhexeeyey dowladaha indiya iyo soomaaliya sida warbixintani ku faahfaahinaysa wariyaheenna nasro bashiir cali hindisa sharciyeedka badroolka ay maanta meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya ayaa abuuraya hay-adda badroolka soomaaliya iyo shirkadda qaranka oo la howlgeli doona shirkadaha caalamiga ee shidaalka ee ka howlgeli doona dalka sharcigan oo soo diyaarisay wasaaradda badroolka iyo macdanta ee soomaaliya ayaa laga amba qaaday kii la sameeyey sanadkii 2008-dii waxaana lagu sameeyey dib u eegis xaqiijinaysa inuu noqdo mid waafaqsan xaaladda waddanka shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka soomaaliya oo uu shirgudoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan cali qayre ayay ku ansixiyeen heshiiska isku celinta maxaabiista ee u dhex maray dowladaha soomaaliya iyo indiya ka oo caddaynaya in dowladda soomaaliya lagu soo wareejin doono muwaadiniin soomaaliyeed oo sanado kala duwan ku xirnaa xabsida dalka indiya wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda soomaaliya injineer cabdiraxmaan cumar cismaan yariisow oo warbaahinta la hadlay marka uu soo dhammaaday shirka golaha wasiirada ayaa sheegay in wasiirka gaashaandhigga uu xubnaha golaha wasiirada u soo bandhigay warbixin ku aadan diyaargarowga ciidanka xoogga dalka ee la xiriirta qiimeynta sidii ciidamada soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen ammaanka guud ahaan waddankeena sidoo kale golaha waxaa wasiirka arrimaha dibadda uu horkeenay heshiiskii dowladda soomaaliya iyo dowladda indiya kala galeen ee ku aadanaa isu soo celinta maxaabiista si muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku xirxiran dalka indiya loogu soo celiyo waddankoodii ama xabsigoodi halkan ugu dhammaystaan ama maaragtay loo sii daayaba arrintaas iyadaa heshiiskaas si uu maaragtay ciidamada ama maxaabiista ku xiran indiya loo soo celiyana wuxuu sharciga qorayaa in golaha wasiirada la marsiiyo iyo kadibna baarlamaanka maanta golaha wasiirada ayaa si aqlabiyad le ku ansixiyey heshiiskaas isaga ah ee dowladda indiya iyo dowladda soomaaliya ee isdhaafsiga maxaabiista sidoo kale golaha wasiirada waxay maanta si aqlabiyad le ku ansixiyeen in sharciyeedka batroolka oo usbuucyadii hore muxuu ah goluhu ay falanqaynayeen kana doodayeen islamarkaana maanta si rasmi ah loo ansixiyey sharciyeedkan oo ah dib u eegis lagu sameeyey sharcigii batroolka ee 2008-dii golihii shacabka markaas jiray ay ansixiyeen ayaa wuxuu keenayaa in la sameeyo hay-adda shidaalka oo runtii ka shaqayn doonta sidii heshiisyo muxuu ah ama shirkadaha shidaalka ajaanibta muxuu ah loola falgeli lahaa iyo sidii loo qaybsan lahaa awoodda muxuu ahaa khayraadka ee arrimaha shidaalka sidoo kale goluhu waxay maanta ka hadleen muhiimadda uu leeyahay xeerhoosaadka golaha wasiirada in dib u eegis lagu sameeyo guddi loo saarayna ayay dhowaan ku soo celin doonaan golaha wasiirada sidoo kale golaha wasiirada waxaa aada looga hadlay in wasaarad walba ay diyaariso waxqabadka 6 bilood soo socda bacdama 3 biloodoo hore ama 9 cosho waxqabadkii runtii lagu guuleystay shacabkana loo bandhigay in haddana wasaarad walba ay soo gudbiso qorsheheeda 6 bilood si hadhow isla xisaabtan dhab uu jiro golaha wasiirada ee xukuumadda soomaaliya ayaa la hor keenay hindisa sharciyeedka xaqiijinaya ciidamada qalabka sida oo abuuri doona in la dhiso hay-adda xaqsiinta ciidamada si ciidamada howlgabka ah kuwa dhaawacma iyo curyaamiinta iyo aqoonta loo siin lahaa waxay xaq ugu leeyihiin dowladda golaha ayaana loo qeybiyey nuqulka hindisa sharciyeedkaasi si ay u soo akhristaan islamarkaana loogu ansixiyo shirarka dambe ee golaha wasiirada nasr bashiir cali warbaahinta qaranka magaalada muqdisho